wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddiga cusub ee ka garanaqa dacwadaha cashuuraha. Kulanka uu ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa goobjoogka wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, iyo xubnaha guddiga ka garanaqa dacwadaha cashuuraha oo ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo u dhaxayn doona cashuur bixiyayaasha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda shaqaalaha maxamed axmed meerax, waxaana ka mid ah dalkiisi. waxaa ka dhacsanaysan guddi loogu talagalay karnata dacwadaha cashuuraha. Guddidaasi waa guddi dhexdhexaad ah oo u dhexeysa cashuur bixiyaha iyo wasaaradda oo ah dadkii dakhligeeda qaabilsanaa. Hawshaa iska laha. Wixii dacwad ah ay shicibku qabaanna waa cashuur bixiyuhu qabaanna waa la iman karaa dee guddi way la tegi karaan. Wixii dowladda ay qabtay ay dacwad ka tabanayso cashuur bixiyaashana way dacwadaas waa laga garnaqaya. Guddida cusbeed waa la baafiyey, dadweynaha loo bandhigay, waxaa soo dalbaday 780 qof. 780-kii short list baa lagu sameeyey, waxaa ka soo baxay 630. 630-kii hortoodana lagu dhaariyey imtixaankii ritanka ahaa baa la qaaday, qoraalka ahaa. Imtixaankaasi waxaa ku soo baxay 330. saddex way maqnaadeen, midna xubnuhu qorin iska tegey. Haddu 330 qof ayaa soo baxay. 330-kii qof waxaa laga qaaday imtixaankii kale ee interviewga ahaa. Natiijadu waxay noqotay markaa inay soo baxaan 9 qof oo dhaafay meeshii loogu talagalay. 9-kii qof, 5-tii ugu horreysay ee ugu dhibco sarreysay ayaa waxay noqonayaan guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Guddidaasi guddidaan maanta la kulannay, aan halkan kula kulannay, halkan xafiiska wasiirkan kula kulannay. Guddidaasi hawshoodii bay bilaabayeen, iminka brosesskii baa bilaabmaya. Guddi way soo baxday, wasiirku wuu saxeexay warqaddii. Waxaa bilaabmaya dhaartii iyo kontaraadkii lala geliyey iyo xafiiskii oo la wareegaan oo xilkii tirsadaan. Waxaan u rajaynaynaa guddidaasi in ay ku guuleysan doonaan hawsha loogu talagalay. Waan u duceynaynaa annana waan la shaqayn doonaa insha allahu. May waa shan xubnood, guddoomiye waa la magacaabay, guddoomiye xigeenka waa inan produs, guddoomiye xigeenkan waa inan taas, shantaa qof weye, insha allahu shaqadooda bilaabayn haddii la. Kulankan isbarasho ahaa, kulan dabaal loo qaban doonaa iyagoo lagu wacyigelinayo waxyaabaha waajibaadka laga doonayo iyo mandate-kooda iyo documentkii ku shaqayn lahayn lagu wareejinayo insha allah.